Allahu naxariistay shil gaadhi oo ka dhacay duuleedka degmada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxiil ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux. Shilkan ayaa waxaa sababay gaadhi nooca loo yaqaano calaawiga. Shilkan gaadhi ayaa waxaa ka warbixiyay mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Sheekh iyo qaar ka mid ah ciidamada amniga degmada Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ah sidatan: shil gaadhi oo halkan kusoo gaarsiin waxay tahay saddex qof oo wuxuu ahaa gaadhi lagu salaa oo kiimi burco loo socda Hargeysa. Waxaan saarnaa saddexdii qof ee gaarigaa saarnaa, maxay tulay laba ka mid ah kamid ahaan baan ku keenay. Waxaa kaloo kale mid saddexaad oo dhaawac oo aada culus, kaa saddexaad la isla markiiba markii loo keenay adigu kabacdi waa isagu aada iyo aada usaa innaku u dadaalnay dhammaanba shaqala isfaa ka dhakhaatiir iyo shaqala kaleba inaan badbaadino. Laakiin maxay tulay dhaawac soo gaaray oo isla oo maxay tulay kasoo gaaray maxay tulay xagan feeraha oo internal building iyo xamil jireen isaguna maxay tulay halkaas ayuu ku nafaxay. Saddexdii qof ee gaariga saarnaa maxay tulay la socdiba halkaas ayuu ku dhinteen. Ilaahay waa la raadsigin maanta galabta afartii galabnimo gaari laanguru sare ka yimid xagga burco xaggan Hargeysa socday ayaa ku dhacay halkaa biriishka tuureed. Marka halkaas ku dhacay saddex nin baa saaraa, saddexdiina way dhinteen. Ilaahay waa la raadsigin. Marka waxa weeye halkan inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Waxaa shil baabuur uu kula dhacay tuulada dubad ee degmada Sheekh, gaari laanguruusada saddex ninoo saaraa, laba markii hore dhinteen, midna dhaawac waa dhakhtarka la keenay uu dhintay, saddexduba way dhinteen. Ilaahay naxariista jamaaha ka waraabiyo. Saddex iskuga helo isku faamiliya bay ahaayeen. Shilkaa xun baa ka dhacay degmada maanta. Insha allah ilaahay iyo jannadii firdowsaha geeyo dadkii way ka dhinteen. Samir iyo iimaan hala siiyo iyo qaranka Soomaaliland dhammaantoodba. Shilalkaasina way iska badiyeen had iyo jeer in taxadir lagu sameeyo baabuurta oo laga warhayo oo ay aada way habboon tahay. Deyna allah wainaa raajicuun. Ilaahay bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta degmada Sheekh waxaa ka dhacay shoorahdeeda waxaa ka dhacay gaadhi laanguruusada ayaa ku dhacay ku gudoomay biriishka dubarada agteeda. Waxaana la socday saddex nin, saddexdii ninba waa dhinteen. Allahu naxariista baanu leenahay. Waxaa xusin mudan shilkan gaadhi ee ka dhacay degmada Sheekh in saddexdan ruux oo keliya ay gaadhiga saarnaayeen, saddexdii ruuxba ay geeriyoodeen oo aanay jirin wax dhaawaca. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga codka bariga Afrika, degmada Sheekh. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.